maaragtay yani marna la dhaleelsanin shan saal iska tagaya waqtiga la raba la tagaya inaan iska dhaafno aan u guntuna waajibaadkana hor yaalo waad ogtihiin soona soo socda marka yani qodob qodob yaa la rabaa in loo fiiriyo yani afti dadweyne ma ahayn haddii mar aan dhammayno yani baarlamaanka dastuurku wuxuu ka baxayaa gumeel galbeedku ka baxayaa dadkii waajibaadkaas lagu aaminay baanu nahay isxilqaankaas aan samayno walaaliyaal maanta arrintaas maaragtay maanta maad ogtihiin doonta waxay noqonaysaa ma aha maalintii codadka la dhiibanayay waa sida maaragtay habraacnaan saxiinay qoraayo marxaladii koowaad maadaama ay tahay guddiga warbixin la siinaya ayagaan ka dhagaysanaynaa faahfaahin bay bixin doonaan mabaadi'da guud waxbaa laga weydiin kara doonaa laakiin maanta anaga dood inmaamu furmayso laakiin marka sida maaragtay qodobka saddexaad faqriga koowaad xarafka a iyo b maaragtay si waafaqsan baan doonta in noqon doonta marka ayagaa maanta maanta iska leh waxay la mid tahay akrintii koowaad hindise shicireeda marka la keeno waxaa akrin jiray waad ogtihiin wasiirka akrin jiray wasiirka markuu akriyo mabaadi'da jiray doodka lama gali jirin guddiga lagu wejin jiray maanta marxaladda nooci waa ka bedelan tahay waa dastuur guddiga marka akrinaya markii la dhegaysto mabaadi guud wax laga weydiiyo guddiga lagu isla guddigiiyaa lagu wareejinayaa marxalada labaada marka waxay noo noqon doontaa midda dood adag bilaabanayso saasna maaragtay habraahraabag si fiican ugu faa'idaysta habraaha horyaalo marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaa joogaa marti sharaf oo sideedii wixii aan ballanqaaday xeer shuruucdeenana farayso marka dastuurka la galo waxaa dhici doontaa marar badan in bulshada qiimo badan inay ka imaan doonaan na dhegaysan doonaan si soomaali ummadda soomaaliyeed ay u ogaato waxa ayaga leedahay inay meesha yaalaan oo aan loo soo samaynin fariin dibadda lagu keenin si u ogaadaan yaa la bilaabi doonaa maanta waxa martinoo ah guddoomihii hore brofesor maxamed shasmaan jawaari oo dadkii asal dastuurka soo sameeyey ka mid ahaa hogaamiyaashooda ka mid ahaa abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada